ciga aakhiradeed iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa. Waxaanu rabnaa walaalayaalow inala kula shaqeeyo codsi baanu geysanay wixii ka qayb qaatay meeshaas 20 kilomitir ah. And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray. Arigoodi iyo baabuurtooda ay ku bilaabeen gaalkacyo ilaa gacna fal ay soo sameeyeen. For the purpose of praising Allah, to glorify Allah. Haddana ay balbuslo ku soo wadaan. Haddana jirriiban halka laga bilaabo taa la geeyo inaannu wax qabsanno. Ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhoweyno, raallina gelinno. How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barnaamijkaygii wax qabad oo uga barateen todobaad walba maalinta axada xilligan oo kale televisionka Somsaat xaruntiisa magaalada Beerimahan. Barnaamijkaas waa mid aan ugu talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto inay uga faa'iideysato, iskuna tashato, inay iyadu wax qabsato. Taas oo barnaamijkan u nasiib u yeeshay sidii toddobaadyadii horeba aad daawanayseen waddada loogu magacdaray wadaagsiin ee isku xirta xeebta weyn ee Garacad ilaa iyo Goldogad, taasoo ahayd mid dadka deegaankaasi degan ay u kaceen una istaageen, waxqabadkeediina uu bilow yahay balse ay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan ay ka sugayaan in arrinta iyada ah wax lagala qabto, taasoo ah mid dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba manfaco u leh, gaar ahaan dadka gobollada iyaga adega manfaco leh. Waddadaas oo hirgasha waxay saacidi doontaa ganacsiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba, maadaama ay magaalada ay lugta ku leedahay oo la xiriirto ay tahay magaalo madaxda gobolka Mudug ee Galkacyo, taasoo ah bartamaha Soomaaliya isku xirta Soomaaliya deegaanada Soomaaliyeed idil ahaantoodba. Dhanka kalena xeebta magaalada Garacad, xeebtaas oo leh wajiyo badan oo dadku Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan marka laga tago khayraadka dabiiciga ee Rabbi ku manaystay dadka Soomaaliyeed ee xeebahooda ku jira, waxaa weheliya meelo badan oo dalxiis ahaan suurtageli doonta haddii Rabbiga awoodda badani arrintan iyada ah oo fududeeyo, taasoo ah deegaankaas oo la sheegay duurjoog aad iyo aad qiimo badan u leh in la bilaabay ururintoodii haatan oo goobaha iyaga ah lagu hayo. Dadka waddadaas dheer inta ay marto ku sugan oo reer miyiga ayaa bilaabay qayb qaadashadooda, kuwaasoo horey ahaa kuwa u soo bixiyey xoolahoodii ay dhaqdaan oo ah kuwa kala duwan ariga lo'da, haatanna ay marayso dadku in ay bixiyaan geela, taasoo aan ognahay dadka Soomaaliyeed halka uu ka taagan yahay geela. Barnaamijkan maanta waxaa igala qayb qaadanaya sidii horey baad uga barateen Cabdirasaaq oo ahaa ninka inta badan barnaamijkan isku soo dubarida oo ah ninka hawsha guddiga wakiilka uga ah deegaankan ama aan iraahde carrigan Ingiriiska, iyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra'iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa ra'iisul wasaare Somsaat iyo barnaamijkan oo magaciisu yahay Waxqabad. Maqanta walaalkii waa dhowahay, aad baan u faraxsanahay inaan qayb galo barnaamijka khayriga aad u kacdeen u kunteen. Waana ku mahadsanyihin inta ka shaqaysay iyo inta isku shaqaysay iyo inta ku hawlan inta kaloo ka qayb qaadanayso oo dadweynaha Soomaaliyeed oo mashruucadaas baxsanaya oo ka qayb galaya barnaamijkaas khayrigaana, gaar ahaan bishan barakeysanay Ramadaan, iyaguna aad bay u mahadsanyihiin. Marka waan dhowahay
waxaan rabay inaan ra'iisul wasaare ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed maadaama figureska la yaqaan ama dadka Soomaaliyeed ee wajiga hore oo la yaqaan aad ka mid tahay arintan oo kale dareenkaagu siduu noqonaya markay dad Soomaaliyeed oo cid kale wax ka sugeen ayagu ay istaageen waana ogaanaa waxa weeye dawladda Soomaaliyeed runtii markii la yiraahdo wax qabadka iyo istaageerida iskaan qabashadu waa wixii aan ku soo gaarnay 20 sano oo burbur iyo dib ah wax naga soo saaray waxa weeye dhaqankeena suuban ee wanaagsan ee islaanimada ku dhisan ee ixsaanka iyo istaageerida ku dhisan weeye marka inaanu marka annagu isku tashanno maadaama hadda barnaamijkan hadda cid yacni dowli ah oo hay-ad dowli ah amase cid kale oo taageero dhab ah oo muhiim ka geysanaysa aysan jirinin dadku inay u qumaan iyagu istaageeraan mashaariicda noocaasna oo qaabka noocaas lagu dhisaana way ka muhiimsan yihiin kuwa runtii ama qaabka dowliga ku yimaada ama qaarka beesha caalamku laga yaaba inay ku taageero mashaariic kooban oo inkastoo hadda waayahan dib aysan jirin cid beesha caalamka oo mashruuc wax ku oola soomaaliya ka qabata lawatanka sano burburka ku jirtay marka maradan cid noo soo socota aysan jirin barnaamijkana muhiimadda aad ka sheekaysay uu leeyahay anagu dagsoonahay wadadaas yacni muhiimadda ay noo leedahay waa laga maarmaan marka inaanu isku tashanno inaanu waxaan qabsan karno qabsanno waa wax muhiim oo loo baahan yahay maadaama ra-iisul wasaare nin dhaqaalayahana aad tahay wadadaas oo kale oo dherarkeedu intaas yahay oo isku xurayso haddii ay hagaagta iyada oo kale anoo kulli qiyaas ahaan maxaad tihi lahayd dadka deegaanka degan iyo soomaali ahaanba way isoo kordhin kartaa waxay isoo kordhinaysaa walaal qiyaas waxaad qiyaastaa oo hadda masalan qiyaas inoo noqonaysa magaalada Boosaasood markii jidkan dheer wadadan dheer ee hadda ka baxda Garoowe ilaa Boosaaso tagta aysan jirinin ama wadada ka baxda Beledweyne ilaa Burca socota aysan jirinin qiyaas wadanku suu ahaa nololii kusay ahaayeen fikirkaaga iyo ku cabir Boosaaso oo kale ama Barbara oo kale ama Burco oo kale haddaa jidka laamiga usa tageen inteeda la ekaan lahayd magaalo yahaa inteeda yani yani muhiimad intee la-eg ayay lahaan lahaayeen marka waxa weeye dhaqaale ahaan kusoo waxa jirta la yidhaahdo supply creativity on demand macnaheedu waxa weeye mar haddaad wadadii samayso oo jidka ku samaysan yahay ayadaa keenaysa dhaqaalihii ayadaa keenaysa ganacsigii ayadaa keenaysa socodkii bulshada ayadaa keenaysa inay meesha magaalada oo dadkii ay degaan waa la soconaayo hadda soomaaliya dadku waxay isku soo koobaan oo mar walba ay degaan wadadaa dheer ee laamiga dhammaan noqoto mid aada bari iyo maaragtay Boosaaso ama aad madow ugu yahaatee dadku waxay baarataa qof walba kama laamigaas inuu yimaado maxaa keenaya maxay ganacsigiibaa yaalla laamigii dhaqaalihiibaa yaalla yani dadka deegaankiibaa jira marka loomana baana maadii oo rabo wadanka waxaa raba inay ka abuuranto waxa la yihahdo eastern development waxa weeye ama horumar siman waxaa raba qofka qiraad joogaahi iyo qofka tafaciyad joogaahi horumarka isu gaaro waxbarashada ku gaarto caafimaad ku gaaro gaadiid ku gaaro socod ku gaaro dhaqaaluhu gaaro iyo loo baahan yahay waa gartay marka dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee ku dhageysanayo horumarka dalkana dadkuna inta badan ay tuhmaan manfaca inta u badan inay iyaga helaan wax badanna ay kasoo noqon dadka iyaga ah ma ku guubaabin lahayd waxqabadka dalka in ay u soo jeestaan oo isku dayaan waxyaabaha khayriga oo tan oo kale inay qayb weyn ka qaataan haddaan qofka ganacsadaha isaguusan ka qayb qaadan barnaamijka khayriga haddii isagu wadadaas inay dhisanto uusan ka qayb qaadan haddii see ganacsigiisu ugu bulaalaya see ganacsigiisu ugu hagaagaya see badcadiisi ay u nabadgelaysaa see u helaya horumar iyo waxa weeye horumarka infrastructure development horumarka kaabayaasha dhaqaaluhu waa kaabayaasha dhaqaalaha dhaqaalaha hadda ninkii haysto ganacsiga ayaa loo baahan yahay inuu ka fakaro oo ku dadaalo inay hirgasho marka waxaan ku gowaadin lahaa ama ku guulaadin lahaa ama ku tirtirsiin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa mandaqada degani runtii inay barnaamijkaas ay u kaxaan inay u qumaan inay ka qayb qaataan
دوا خيري وحوي وأجر يحسن بس كير ساخري أدوب بس كلنا بيحوي هو مركي بقى كتير بوشة الصومالية هي جناح سجود لفتيجي سنو أبو وترمو أو أي مارك تي هو مركي على كسنة يعني مركة نوالا جمارمان بيرتها يعني شو شو بده هو بها ينوروجين دبت مساوي ضدك أقونت له الصومالية inay aqoontooda iyo wacyigelinta dadka arrimaha soo kala qayb ka qaataan taa iyada maxaad oran lahayd adoo labada dhinacba hadda kamida US Ashes dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh inay aqoontooda geeyaan ama ay wacyigelin guud suubiyaan oo dadku ay iska daayaan sugitaanka ay cid kale sugayaan ay u bilaabaan dadka inay tusaan inay ayagu wax qabsan karaan أنا أحاول يعني ما دام عند قويانا هاي إن بدلنا مرير كان دبده مريه أما سبوشة وصمالي نفس الشيء كان قلوب الماء وان كان على العيد وحاولي تفك أقونت قفكو يوم ما كبت لك وحلي لهذا وحاول مهم سوى ولي الدم وكهل مرة ودما أدون كأوب فخيصا وأن واحد بخير خيرات دبيعي على هاي أي أيوة دما أدون كأوب خيصا كو أدون كأوب خيصا ما كلا يا بخير خيرات دبيعي أنا خاكم إن كو أدون كأوب فخيصا waxa difference-ka u sameeynaya ay ana isbeddelkaas ka imaanayaan xawli waa aqoonta bulshada weey waa aqoonta dadka weey waa garashada dadka weey marka dadka sanad aqoonta leh inay aqoonta u heliyaan inay wadanka ku biiraan waxa ku biirka ku biiraan waa laga marmar waa muhiim haddii marka ay sankaas suurtagal ahayn marka qaarkood aysan durufta u saamaxayn ama durufaha shakhsiga ah u saamaxayn marka wixii ka dhacay oo kale oo dadka ka qayb qaadashada mashruuca mashruucaan oo kale in daqaalaha ay ka qayb qaataan ku celiyaan wadankooda iyagoo og muhiimadda mashaariicda noocaas ay leeyihiin sidoo kale ogow waxa hadda yaani isugu qabsan jirtay nimanka adduunka ee Soomaaliya aad u yiraahdo oo isugu taxalujiyo oo aan mararka isku nacay waxay ahayd inay sheegeen waxyaabaha muhiimka ah oo dhabta sida garoomada diyaaradaha dekedaha shidaadka yacni kanaalada yacni waxyaabaha noocaas weyn waxa wadanka horumaraya oo kaabayaasha dhaqaaluhu kari kara laakiin dadana wax isku fuqriyaan waxaan ma kareynin in jiraadaan maalban kharash malaayiin dollar ayaan ku bixina marka anaga waxa marka inaan strategy la nimaanno ka duwan mid aan halkan cusub yihiin ka duwan tan aan rabaan ka duwan tan aan horumarka lahayn marka qaarkood nala horseedo marka inaannu marka anagu dhabti aan fahmno waxa horumarku ku jiro waxa mustaqbalkeenna ku jiro mustaqbalka awladeenna ku jirto mustaqbalka yacni jilashada ama jilasha soo socda ay yacni ka heli karaan horumar dhaqaale oo dhaba marka waan u baahanahay in agooyahan ku ka qayb qaataan dhaqaalahana ka qayb qaataan darashahana ka qayb qaataan aqoontoodana celiyaan ugu dambeyntii waxaan rabay anoo rabin inaan waqti badan hadda aan kaa qaado maadaama nin safar oo meel jooga aad tahay dadka reer Puntland gaar ahaan mudug eriyada wadadaas ay marto ra'iisul wasaare dadka iyaga ah maxaad u jeedin lahayd walaal horta waxaan rabaa inay saaxiibtaas ku koobno dadka mudug jooga kaliya waxaa mashruuca khayriga dadka Puntland aad ka hadashay hadda meelba joogaanba inay si weyn u waqayn qaataan lagu soo koobo ma garaac lagu soo koobo ma jirilan lagu soo koobo ma mudug lagu soo koobo ma xataa Puntland kaliya qof kasto islaam ah oo Soomaali ah oo ka damqanayo ka qayb qaadanaya mashruuca shagaahay inuu ka qayb qaato ayaan ku boorinaya laakiin maadaama dibka la kala xigo maadaama yacni hadhowto intifaaca ka imaanaya la kala barsan doono kulay waxay ila tahay muhiimad gaar ah ay leeyihiin dadka mudug ku nool in ay xil gaar ah si saaraan arti gooraya ay ka qaataan ee kana qayb qaataan mashruuca shagaahay waana ku boorinaya waana yacni mar yacni mashruuci waa la socdaa dadkiina waa ay yani waay go'aankaas way qaateen wayna wadaan hawshii waxa weeye in lagu bogaadiyo lagu taaniyadeeyo wixii lagu tarkiyo lagu taro iyadoo lagu maaragtay dhisi gelayo in mashruucu sii socdo oo uu heer galo ee awsan dhexda joogsanin uusan maaragtay uusan dhisoodin laga mirdhareeyo dhilanka adoo fursadan ka faa'iideysan ee ra'iisul wasaare ay ciidina hadda maalmo naga xigto dadka Soomaaliyeed idilhaan maxaad ku oran lahayd waxaan u leeyahay yani soon wanaagsan iyo ciiddii oo noo soo socota ciid kheyr ilaahay nooga dhigo cid mubaarak baan leeyahay dhammaantood meel bay joogaan ummadda soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in sanadkan kalarkiisa kuxiga aanu ku gaarno horumar barwaaqo
niyadsami wadajir midnimo iyo horsocod soomaalinimo hadii ilaah yiraahdo iyo waddankeenno nabad noo noqda oo aanu ku ligeyno ku isfarxano ku laabano maaragtay wanaag badanna ina ku hergalo hadii ilaah yiraahdo waxaan rajaynayaa hadii alla yiraahdo oo uu waqtiguna noo ogolaado inaan wareysiyo kale oo kuwan ka duwan aan cabdiweli iyo aniga ku kulanno aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaare kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii soomaaliya brofesor cabdiweli maxamed cali gaas oo ku sugan magaalo madaxda dalka etoobiya addis ababa oo khadka taleefanka uga qayb qaadanaya barnaamijka waxqabad gaar ahaan wadada wadaagsiin aad baad u mahadsan tahay brofesor cabdirsaq haddii aan usoo noqono barnaamijkayagii iyo howshii waad maqlaysay ra-iisul wasaare cabdiweli dhiirigelintii uu sameynayay iyo gohaabadii marka idinka dhowr goor oo horena waa soo celceliyaa su-aashaas sidee dadka galbeedka jooga gaar ahaan ingiriiska jooga ilaa iyo hadda arrintan iyada ah ka qayb qaadashadooda ha noqoto dhanka wacyigelinta ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha xaggee wax marayaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نشينا وما حسنت هذه دمان بهدا صومالي سات انتبا روندي سؤال هذا قيمه على انت انا اوجد بين وان جعلان لها ان امهد عليو رئيس الوزاري هوري صوماليا بروفيسور عبد الولي محمد علي قاص او برنامج كان رونتي قلبت ان كلا قيب غلي رونتينا كم اذا ددك لف دبرت او اه ارمهان او كلا هورمرنت عبد الولي رونتي اد بان اوغ مهدنقينا isaga laftigiisa wuxuu ka mid yahay aqoonyahanka soomaaliyeed isla mar ahaantaan aan wax badan ka rajaynayno aqoontooda iyo dadaalkooda inay uga faa'iideeyaan dalkeena soomaaliya qaabkii wax looga qaban lahaa arrimahan kolley ka taagan waddanka horumarkiisa loo baahan yahay horumar la-aan waa nolol la-aan waddo la-aanna runtii waa qof meel ku xiran meel u gaaro aysan jirin marka waddadu waxay ka mid tahay nolosha su-aashaadii runtii dadku wax qurbaha ku nool amaan wadamadan aan soomaaliya ahayn ku nool meel kastoo ay joogaan barnaamijkan baraarujintiisa dhinacyo badan bay ka socotaa gudahay ka socotaa ayo runtii guddi aada tayo u leh oo gacanta ku haya guddiga oo kala xiriira jaaliyadaha qaab kala duwan ula xiriiraa jira teleconferensiyo la qaata dadka guddiga wadamada kale ku nool oo kale waxaa ka mid a insha allah shirar oo kale dhawaan rabna inaan ku qabano guddiyo badan oo laga aasaasay baa jira sida hadda maraykan iyo scandinavianka oo kale qaab noocaasoo kale abay u socdaan dadku runtii dhagahooda aada bay ugu nugul yihiin dadaalkana way kala qayb qaadanayaan waxaana rajaynayaa runtii inay miro dhala badan ay dhaliso sida hadda aad shaashadda ka arkaysaan wadadu dhowr jeer oo horena waan sharaxnay oo waan sheegnay wadadu qaabka hadda kala duwan bay soo martay markii hore waxay qaabka hadda baabuurku meeshu taagan yahay oo kale ah carakaawa macnaha ciidii baa la jibiyey dhulkii baa la simay kabacdi qaabkan kale oo jayga abaa loo bedelay waxaa la higsanaya oo la gaari doonana insha allah waa inaynu ka dhigno laamigi qurux badan oo kan hadda aynu wadamadan ku aragnay oo kale ka mida waana rajaynayaa inaanu xoolaheenna inagoo aan cidna marti uga ahayn inagoo aan hay-ado kale ka sugayn inagoo aan dowlado kale ku xirnayn inagu xoolaheena ilaahay ina siiyey iyo caqligeena iyo aqoonteena inta kaashano inaynu gaarsiino wadada heerkeena ugu talagalay barnaamijkan wadada wadaagsan halkudhiga uu leeyahay waxaa ka mida waan bixi aan wadada dhisne haddii aynu xoolaheena inagu bixino wadada waynu dhisan karnaa dekadana waynu dhisi karnaa sawirkaas waa gudoomiyihii gobolka mudug soomaa gudoomiyaha gobolka mudug runtii wadadan wuxuu u yahay lafdhabar wuxuu yahay role model ay higsadaan dhalinyarada gobolka iyo dadka deegaanku intaba runtii wuxuuna ka mid dadka wadadaani aada ugu ololeeyey oo ku dadaalay inay heerkan soo gaarto waana ugu mahadnaqaynaa runtii hal ku dhigaas isagaa iskale wan bixi aan wadada dhisne wadadan inuu ugu magac daro in dadka deegaanku ay ka qayb qaataan waxayna ahayd mashruuc waa dhex socdaal ay ku tageen iyagoo wafdi ah deegaankan hadda wadadu ay marto oo ilaa jiriiban ilaa balibusle ilaa salax ay ku tageen oo dhaqaale lagu uruurinayay dadkii deegaankaas ay u tageen runtii
waxay u muujiyeen soo dhaweyn aada u badan. Xoolo ari baa la bixiyey halkan. Gudoomiyaha waxaa ka arkaysaa shiinow isagoo waddadii gacantiisa ku dhagax dhigaya. Waddadan waa markii qaabkii hore ay ahayd oo dadka deegaanku runtii dhaqaalahooda kuwa bixiyey kuwa kalena ay bixiyeen baabuurtoodii, macnaha heerka ay dadku gaareen waxaad ka ogaanaysaa. Qofna wuxuu keenay baabuurka isagu u watay, macnaha iska rogadii loogu soo qaadi lahaa shamiitada, waxaa leeyahay dhagaxa loogu soo qaadi lahaa. Mid wuxuu keenay xoolihii arigii macnaha ama geel ha ahaado ama lo ha ahaaday, ariba hadda ugu badan wixii la qaaday iyo geel. Midna wuxuu ka qayb qaatay masruuc. Marka wixii markii la isu geeyo waxaa soo bixi kara inaynu wax badan qabanay. Anagoo marka annagoo fikirkaas gudaha dadaalka ay qaadeen dadka gudaha jooga oo ay xoolaheeda bixiyeen ka duulayna, waxaanu qiimeyn ku samaynay bal maxaynu bixin karnaa innagu. Hadda sida insha allah aan rajaynay shaashada inuu saaro, haddii innaga qofkeena ina ka midka ah oo Yurub ku nool, gaariga ambulaska la yidhaahdo oo hooyada xanuunsan ka soo qaadaya meesha ay ku xanuunsan tahay. Asalaamu calaykum maxamed. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam sheena. Ii waran walaalkay. Waa khayr wey. Maxaa maasha ka soo hadlay Cumaan Salaala. Salaala Cumaan, maasha allah. Soo dhawo walaalkay. Khayr wey. Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan. Cabdirasaaq salaam iyo dhammaan dadyaha oo salaam baya. waxaan diyaar inuu ku ahay inaan idin imaado shaqada inala qabto markaad laabiga gaadhaan. Anoo laamiga muxuu ahaa ku ah waa laamige walaalow. Marka laamiga la dhigaysaa jidka wadada ka hadlaya. Aha, marka laamiga la dhigayo inta ka horeysana waxa weye maya khibradeeda waxay tahay jidadka iyo wadooyinka saa ka shaqeeyo. Maasha allah. Marka diyaar waxaan u ahay tabaruc inaan mutaqaana aqoontii ku tabaruco. Maasha allah. Cabdisalaan ayo walaalow. Waa Cabdisalaan Cabaas. Maya magacay waa Maxamed Cabaash. Maxamed Cabaash, maasha allah. Salaala nad joogtaa? Salaala joogaa. Ha, walaalkay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qof walba haddii inta isaga awooddiisa uu qaato wax kasto oo dalka yagi ah way noo hagaagayaan, annagana dibad wareeg fara badan ayaan ka baxsanaynaa, ubadka iyaguna ka badbaadayaan. marka wax kastoo wanaaga in la isku kaashado aad iyo aad bay wanaagsan tahay. adigana ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkayow. waa gartay. waxaan rajaynayaa dadku in ay na soo wici karaan sida hadda walaalka Cumaan Salaala naga soo wacay oo sheegay in uu ku tabarucay mar alla markii la gaaro in laami la dhigo inuu diyaar u yahay in uu aqoontiisa taa ah inuu uga shaqeeyo isaga oona hor ilaahay u geysanaya xooggiisa iyo aqoontiisa. marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo talahaya ama xoog haya ama dhaqaalahaya intaba wixii horumara waa in uu ka qayb qaato. haddana barnaamijkan aan wadno ninkii tala ka geysan kara iyo ninkii aqoon ka geysan kara labadaba waa na soo wici karaa oo shaashada nambarka ku qoran ayuu naga soo wici karaa. Cabdirasaaq. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalay marka dadkeena banaanka jooga, tusaale ahaan haddaynu iibino inta ambalaasku istaagi karto qiimahooda halkan aan kusoo qiimeynay wadada halka ambalaas oo wadada taagan. Hadda halkan waxa shaashada ambalaasku intay taagan tahay, haddii uu qofku uu bixiyo 10 qof oo inaga ina kamid haddaynu bixino gaari kasto ambalaas intuu taagan yahay 2 taayir, macnaha wax badan oo mashruuci kamid aan ka qayb qaadanay. waxaana ku noqonaysaa adiga sadaqa tijaariya oo wixii wado waxa weeye wado runtii weligeed jiraysa baad qaybtaada ka qaadatay. waxaan leenahay marka inta hadda galabta ina daawanaysa iyo inta ina daawan doontaba war inta nala soo xiriirtaan barnaamijkan idinkaa iska leh, wadadaana idinkaa iska leh, Soomaali meel kasta ay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan. Injineer Cabaas oo Salaala naga soo wacay, runtii aad baan ugu faraxsannahay. waana ugu mahadnaqaynaa inay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee khibradda u leh, waxaana aqoontooduna ay tahay shaqadan hadda aan anagu gacanta ku hayno
inay nala soo xiriiraan gacmo furan oo kusoo dhaweynaynaa runtii. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan la xiriirno. Waxaan leenahay injineer Cabaas, aad baad ugu mahadsan tahay taleefanka waa kan shaashada ku qoran mobilka iyo kan studioga maahane, kan mobilkaad nagala soo xiriiri kartaa. Wixii khibrad ah iyo wixii talo ah iyo wixii tabar ahba inaad nagala qeyb qaadatid aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo ina daawanayana insha allahu tacaala waxaan leenahay idinkana waa idin soo dhaweynaynaa qof kasta oo mashruucan diyaar u ah inuu ka qeyb qaato qeybta uu doonaha ka galay. Hadduu fikirkiisii ay isagu aqligiisa ilaahay siiyey fikirkiisa ku tabarucayo, hadduu aqoontiisa ku tabarucayo la tegayo, hadduu maalkiisa ku tabarucayo la tegayo, intaba runtii waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan insha allahu tacaala rajaynaynaa inaynu gaarno maalin maalmaha ka mid a wadadaas oo laami ah oo mustaqbalka sidaan rajeyn inshaallah hadii alla na gaarsiiyo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo annagoo nool aanu aragno wadadaas oo laami ah. Cabdirasaaq, waxaan moodayay inaad maqlayay mara yacni inaad rabtaan inaad ingiriiska oo dhanba aad tagtaan. Marka goormaad rabtaan, qaabkeesa rabtaan inaad ingiriiska aad u martaan si dadkan aad ugu wacyigelisaan barnaamijkan isaga ah iyo meesha ay wax marayaan? Waa su-aal aada u fiican weeye. Insha allahu tacaala waxaanu tegaynaa ingiriiska magaalooyinka waaweyn oo kamid a kulligii mooda tegi karno, magaalooyinka soomaalidu ku badan yihiin baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa London oo kale insha allahu tacaala dhowaan, inta rabadaanka awal lagu jiray xoogaa rabadaan ha gabanaynay, rabadaanka markii la dhaafo insha allahu tacaala waan tegi doonaa Leicester iyo London, intaba waa usoo soconaa. Waxaan leenahay noo sii diyaar garooba, weliba annagu inaan nimaano keliya muhiim ma ahane, dadka runtii wadadan daqnayso oo deegaankan ama ha u dhasheen ama soomaalinimo iyo wadananimaha ku jirtee, waxaan leenahay qofka intuu istaago haddaynu wada xiriirno wax walba waynu wada qabsan karnaa. iyagana waxaan ku boorinaynaa runtii qof walba dhinacuu ka qaban kara inuu ka qabto. Reer London insha allah dadaalba iyago laftooda hadda rag kamid a oo ku maqan qaabkii iyo sida ugu macquulsan oo dadka soomaaliyeed ama jaaliyadda halkan degan ay mashruucaan si kulana isugu imaan lahayd baanu insha allahu tacaala wadnaa oo insha allah qabanaynaa. waxaan leenahay mashruucaan inagaa dhisi karna, inagu soomaalidu dhaqan bay u leedahay runtii inay wax wada qabsato. hadda haddaad xitaa mahmaayooda ka fiirisid, gacmo wada jir bay wax u gooyaan, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. waxaan leenahay biyo sacabadaadaa looga dhargaay dhulkeenna inagaa iskale, inagaana dhisan karna. marka waxaan leenahay war dhulkeenna aynu dhisano walaalayaalo u istaagno gudaha dadka jooga oo ganacsatada ana, waxaan leenahay war wadadan idinkaa iskaleh dhista. Asalaamu calaykum sacadi oo naga soo wacaysa garowe. Sacadi, asalaamu calaykum. Walaykum salaam waraxma. Rabadaan wanaagsan haye walaashay. Marka u horeysa waan salaamayaa haweenka sarbishka caalamiga ah Soomaalisa. Waa kaa qaadnay walaashay, annagana sidoo kale ku salaamaynaa. Sidoo kale shiina jamiilka walaalkeena barnaamijka in wada in wadada wadaagsan aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa. arnaantii dadaalka faraha badan ay wadaan waxaan leeyahay jazaakallah, ilaahayna ka abaalmariyo. annaguna waxaan sameynahay deedaalka inaan waa dhiirigelinaynaa qeybkeedana waa ka qaadan doona wadooyin badan runaantii waxaan rabnaa inaan isro haddaan reer Puntland. Aad iyo aad ada u mahadsan sacadiyo, arrintaas qeybtaada saad uga qaadatid ilaa iyo xadkee baad isleedahay waad u ololayn kartaa iyo waad u socon kartaa garowa gudaheeda adoon ka bixi? Waxaan is dhihi karaa inaan dadka dhiirigelino in wax la dhisan karo, wax la qabto, wardar la gaari karo, inagu aan ku tusan karno ayaan dadweynaha ku dhiirigelin karnaa. Wax kasta iskaa ka qabsana barnaamijkeena, dee waxaa rabnaa dadweynuhu inaan u ololayna sida usoo noolayn lahaa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay sacadiyo. waxaana rajaynayaa mar dhow haddii alla yiraahdo inaan dibad sugidda ka maarmi doono haddii alla yiraahdo. Cabdirasaaq, dadkii waa maqlaysaa, salaalaa laga soo hadlay, garowaa laga soo hadlay, walow hadda aanan weli deegaanadan ee galbeedka aanan weli cid ka hayn, waxaase dhici karta kolley xilliga rabadaanka iyo duruufaha noocaas inay iska keenayaan. laakiin wax kasto, howl kasto oo la wado waxay leedahay culayskeeda. marka idinka maxaad isleedihiin hawshan, maadaama gudihiina ay ka socoto oo dad ay ka wadaan, howl noocaan oo kalena ay tahay howl dadka aada iyo aada ugu cusub oo wada la leeyahay ha la dhiso, beryahan dambe inay soo badanayso waad moodaa? oo hadda sida
dhankaas iyo boorama wadooyin badan oo waxaa jira laftirkooda hawshoodu ay socoto marka arrimahan oo kale dadku inay ku qancaan oo laga qanciyo wadadan wax iyaga ay leeyihiin inay tahay ay ogolaadaan arrinkaa isaga ilaa ay xadkeeba dadka isku daydeen inaad arrintan iyada u tustaan waxay iyaga leeyihiin wallaahi waa su'aal fiican runtii dadku intooda badan barnaamij mashruucan markaan u bandhigno waxaa moodaa inay si aan kala har lahayn u taageersan yihiin dadku waxaa moodaa 20-kii sano lasoo dhaafay inay ku baraarugeen ama experience kasoo qaateen iyo khibrad inaan cid kale wax u dhisi karin gacantaada ku xanuunta adigu adaa isku xoqan kara jirkaaga adaa xoqan kara qof kasta wuxuu soomaali ah oo wax garanaya 20-kii sano waxaan u malaynayaa waxaynu qaadanay 10-20 sano aynu ku baranay inaynu innagu haddaynu wax qabsan cid kale waxaan u qaban karin arrintaas waxay sahashay runtii in qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed ah oo dee ay ku jirto damiir wadaninimo oo mashruucan loo bandhigo inuu runtii si aan kala har lahayn usoo dhaweeyo hadda gobolkan aan sheegtay oo kale boorame wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan runtii higsanayno oo dadkaasi qofka soomaaliga ah gobolku doonaha ku noolaaday ama deegaanku wax wanaagsan hadday sameeyaan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah denmark waa xaggee walaalkay walaal waxaan kasoo hadlayaa denmark magaalada odensa odensa hayo walaalkayo calaykum asalaam calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu halo walaal waxa weeye aad waan islaamayaa marka hore waxaa la yidhahdaa magacayga cabdulqaadir xaaj jaamac aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan aniguna hadda waxaan ka imi soomaaliyan gaaray meeshaas mudug waa tegay gaalkacayo laakiin maan tegin dhinacaas wadada hadda aada sheegaysaan laakiin waxaa jira kulley wadooyinku baahi badan baa loo qabaa wado kaleeto oo anigu aan la yaabay oo ku taala burtinle ilaa gaalkacyo udhexaysa oo aada iyo aada aada u yaabaysa waxqabad u baahan baa jirta laakiin hadda midaan haysaan kulley way wanaagsan tahay oo inaad maaragtay dadka wax ka qabataan laakiin waxaan odhan lahaa anigu arrinta mashruucaan ka dhigin inaa local mashruuc soomaalida oo dhan ay u gurmato oo wax ka qaban karto ka dhiga waana inaad la kaashataan xagga culummada oo dadka aad iyagaa wax u ururin kara oo ayaamahan kulley si fiican u yaqaan sida wax loo ururiyo marka maadaamay tahay arrin samfara inaad taas la kaashataan oo wadaadada iyo meelaha masaajidada iyo meelaha la isugu tagaa soomaali arrin soomaali guud waa inaad ka dhigtaan oo arrin lokaal ayna ka dhigin annaguna waa ka qaadanaynaa insha allah magaaladan aan degannahay kulley dadka waa u sheegaynaa marka intaasaan dhihi lahaa cabdulqaadirow intaadan ka bixin soomaalida waxay tidhaahdaa minjo dhooqo marba mid baa la siibaa ama la saaraa hadda soomaaliya oo dhan baa wadooyin u baahan soomaaliya oo dhan baa iskuullo u baahan soomaaliya oo dhan baa caafimaad u baahan balse arrintu marba meeshii ciddii markaas wax bilowdo oo wax qabsata ayaa wax lala wadayaa barnaamijkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa waxqabad waxaana loogu talagalay qof kasta oo soomaaliya oo raba horumarka dalka in uu qeyb uu wax un ka qabto in lagu soo dhaweeyo wixiisana dadka loo soo bandhigo marka maadaama adiga hadda aad ku dhaqan tahay dalka denmark aanad kasoo noqotay magaalada gaalkacyo ayna tahay aagga hadda aanu ka hadlayno aanad sheegtay inaad odanso ka qeyb qaadan doonto barnaamijkan haddaad la socotay markaan furaynay soomaaliya oo dhan baanu u bandhignay qadiyadu waa qadiyad soomaaliyeed haddana meel kasta guri kastoo la dhisaayo meesha laga dhisaayay culeysku inta badan yeelanaya dadka kale waxay noqonayaan un dad kaalmo bixiya marka ka odansa ahaan cabdulqaadirow ilaa iyo xadkee baad isleedahay adigu laf ahaantaada adigoo alla uga dhawaasho ka raadinaya arrintan dadkaagii iyo dalkaagiina wax taraya dadka ree odanso waa ka dhaadhicin kartaa arrintan waad ku talagelaynaa inaan ka dhaadhiciyo ama dadka oda kulle waa la socdaan ragga odayaasha iyo dadkao dhan aniga xataa reer gaalkacyo maahay maarata gaalkacyo safar un baa ku tegay maahay marka waxa weeye kulley waa odayaasha iyo dadkao dhan waa ka qayb qaadan wax fiicanna weeye si fiican waan idinku mahadinaynaa barnaamijka iyo sidaad barnaamijyada u diyaariseen insha allah waxaan rajaynaynaa annagana qaybteeda inaan ka qaadano aad iyo aad baad cabdulqaadir umahadsan tahay waxaanan rajaynayaa qof walba
wixii alla hortii uula baxa inuu isagu helayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa maqlaysaa Cabdirasaaq, waxaa la yidhi barnaamijkay uu noqonin barnaamij hoose, ha laga dhigo barnaamij guud oo dadka u dhexeeya. Taa iyadaa idinka ma ka dhigteen mise? Waa mahadsantahay runtii, saa ugu jawaabtay weeye runtii barnaamijkan iyo qaabka hadda u wadnaba iyo dadka nala shaqeynayaba runtii waa dad Soomaaliyeed oo ay runtii u geysay masruucaani muwaadinimo iyo in Ilaahay ugu dhowaadaan. Hadda shirarkii halkan aan ku qabanay Birmingham, culimada Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga yaqaan kuwooda ugu caansan bay halkan nagala qayb galay runtii, oo na garab taagnaa oo dadka ku dhiirigelinayay inay waxaanay yihiin dhulkoodii. Xitaa waxaa ka mid ahay culimo wadamada hadda dariska ah oo Jabuuti oo kale, culimo ka timid baa ka mid ahay runtii aad noola shaqeysay. Waa runtii aada ugu mahadnaqayno masruucan. Runtii waa masruuc Soomaaliyeed, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali dhulkana ma kala leh, horumarka deegaankii laga sameynayana ma kala leh. Cabdulqaadir, marka waxaan leeyahay aada uu mahadsan yahay xoogaa meesha uu leeyahay ka dhigadaas. Waan xoogaa waxaan odhan lahaa inuu ka dhignaa ka qurux badnaan lahaydo waxaan innagaa leh Soomaali. Haddaynu nahay dhulkeenna innagaa dhisan karna, waxaan leenahay walaalo adiga iyo inta kula midka kunala daawanaysa masruucan idinkaa iska leh, innagaa iska leh, Soomaali baa leh dhulkeenna insha allahu tacaala innagaa inoo yaalla. Wadooyinka aada soo aragtay iyo kuwa aadan arago tirada badan oo Soomaaliya ku taadsanba, haddaynu xooggeena iyo dhaqaalaheena iyo aqoonteena isu geysano waynu dhisi karnaa baan leenahay. Waxaan leenahay marka kan waynu dhisaynaa. Maanta garacad iyo wadada wadaagsan baan dhisaynaa, berri midda kale aynu dhisaynaa oo aada soo aragtay. Maalinta ku xigta midda beledweyne iyo xamar baan dhisaynaa. Soomaali dhulkeeda isaga innagaa iska leh. Waddo waa wado la maro, wadaagsinna waynu wadaagnaa wey. Marka wadaagsinna waan wadaagnaa, gobollada kale wadooyinka marna waan wadaagnaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, anagu waxaan diyaar u nahay inaanu meel kasta oo mashaariicda Soomaaliya ka socoto aanu ka qayb qaadano, kana nagala qayb qaata. Waxaan si gaara aan jeclaan lahaa inaan u xuso dhowrta hadda koorna aan xusay wadadaani muhiimadda ay leedahay, wada gobollada ay muhiimka u leedahay, runtii khaaska u leedahay. Waxaa ka mid ah gobolka Liyaada ee loo yaqaan Kilil 5 oo deegaanka xuduudda Itoobiya, deegaanka Soomaalida. Waxay soo gashaa xuduuday saarantahay meesha mustaqbalka la rabo in la keeno boodharka. Waa xaweeye ay ku leedahay Soomaaliya la wadaagto degmada Liyaada, Galdego, gobolka Mudug. Waxaan leenahay haddii laamigu halkaas soo gaaro, maxay macnaheedu tahay dekedii garacad in Galdegob la keenay. Marka waxaan leenahay hadda inaynu horumarka ka jira wadada garacad iyo Galdegob ilaa jigjiga aynu isku xirno innagaa iska leh, awooddeena aynu ku leenahay nagala qayb qaataa leena. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii anagoo rabno barnaamijka inaan intaa kusoo xirno, dadka hadda barnaamijkan horey ula socday iyo kuwa hadda la qabsaday, intaba maxaad oran lahayd? Waxaan leeyahay, waxaan kusoo celinayaa xigmaddii ahayd gacmo wada jir bay wax u gooyaan. Waxaan leenahay walaalayo, dhulkeena innagaa iska leh, aqoonteena Ilaahay waa ina siiyey, hay-ado waxay noo dhismayaan iyo cid kale midna. Dhulkeenan dadka hadda inta Yurub naga daawanaysa Maraykan, waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin wadooyin waaweyn oo ay ku socdaan oo shan laami oo isa saaran ah inay baabuurka ku wataan. Waxaan leenahay shantaas laami oo isa saaran oo isgeeda socda, caqli iyo maskax iyo aqoon umad kale leedahay kasoo fuleen. Aqoonta iyo maskaxda iyo caqligaas ay kasoo fuleen mid ka sarreyso, ka bax daarad sarreyso inagu Islaam aynu nahay baynu leenahay, laakiin wayse inoo muuqan. Waxaan leenahay walaalayaalow, aqoonteena iyo miisaanka aynu leenahay aynu aragno wadaagsin waynu dhisan karnaa. Wadadan wadaagsan markaynu dhisnana, meeshaan u socono waa dekedii garacad iyo xeebtii quruxda badnayd oo garacad, inaynu dalxiisna u tagno dekadeedana dhisano. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dekadaasna waan dhisaynaa. Waxaan rabaa kalaa rabaa inaan runtii uga faa'iidaysto ganacsatada deegaanka ku nool Soomaaliyeed. Masruuca dhismaha wadada wadaagsan salka wuxuu ku hayaa in la dhiso dekada garacad. Dekada garacadna dhisitaankeedu wuxuu qayb ka yahay horumarka iyo korinta dhaqaalaha. Marka waxaan leenahay war korinta dhaqaalaha idinku ka qayb qaato, ninkii lacag haysto ama iyo ninkii fikir u hayowba, waa idinku soo dhoweyneynaa. Sidoo kale deegaanka waxaa laga samayn doonaa insha allahu tacaala, sida aada barnaamijka bilowgiisiiba aada ku sheegtay Siinow, waa deegaan aada u qurux badan
waxaa ku nool ugaar aada u qurux badan, waa deegaan siman oo xoolo dhaqa xooluhuna lagu dhaqi karo. Waxaa laga sameyn karaa runtii dalxiis meel lagu tegi karaa leh. Ugaartu marka meelaha ay ku badan tahay waxaa leedahay waxaa ku badan khayraadka runtii. Dhulkaas marka waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay inaynu camirno innagaa iska dhulkeenna, waxa wax loogu qaban karaa dhulka in la camiro. Marka waxaan leenahay meel kasta aada joogtaan, cid kasta oo diyaaro inay ama garaca degto ama ay dhul ka samaysato, waxaa dadka deegaanku maraan la hadlay odayaasha ku dhaqan waxay noo ballan qaadeen inay siinayaan dhul firi ah oo dhulkooda ay deegaameystaan. Marka qof kastoo diyaaro inuu xeebta garaca deegaameysto dego, kii diyaaro inuu wadada wax ka dhisto, kii diyaaro inuu dekada ka qayb qaato. Intaba waxaan leenahay jeebkiinii caqligiinay ku jirtaay walaalayaalo nagala soo qaybgala soo dhawaada. Waxaan filayaa barnaamijkii waxqabad oo aan uga hadlaynay wadada wadaagsan ee xiriirisa xeebta weyn ee garacad ilaa iyo magaalada Goldogob, taasoo ahaa mid dhismaheedu ay dadku iyagu leeyihiin bilaabeenna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa meel kastoo ay joogaanba, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan dabayaaqadeeda, dadkuna inta badan ay ku jiraan salaadaha tahajudka, inay Rabbi u baryaan dalkii iyo dadkii iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Barnaamijkan maanta waxaa nagala qayb qaatay oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagoo ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Addis Ababa, khadka taleefanka uga qayb qaadanayay barnaamijka. Qaybtu Cabdiweli ku lahaana waxay ahayd baraarujinta waxyaabaha khayriga iyo dadku inay iyagu isku tashadaan, ayan cid kale ayan sugin. Sida joogtada ah barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan, waxaana idiin daadihiya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Intii aanu ku kulmi doonno midkan midka kale xiga, waxaan isku dhaafaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all? Rasul of Allah, Nabi of Allah. Oh, mountains of Mecca, you were when the Prophet Muhammad climbed down in despair, engraved in his heart were the words of his Lord to all of